تلفزيون كعالمي جاي ستارتي في أردوان بغضي ديجان كقاعد قبل كسناجا واحد ديجان كعانا دين عبيرها يصدو كلا دالحيس كإسلامر كاسينا كويا لا بورالي دو قوية مقالة عيري قابو أي واحد داد كديجان كاسيا جبيها بكا أردانيهين دين عيادا أرماء بلشادة سيدا عافيماتكا وحبرشادة بيرها وحنا داد كديجان كو تلفزيون كعالمي جاي ستارتي في لهدل يأي أي مدحوينا سومالي لان يصدو كلا حكومة سومالي لان باوقو باقين ان اي ديگان كاسي وحقبت لسو قاران يغونا شيغي ان اي باهيا اوغو دارين ان اي كمديهين دين عبيرها اسلامر كاسينا ان اي حكومة دا وحبكارك مدد اي ديسنايد يغو كادل يارماس يارمك لان وحاهد لدو دي كمدها اللقو حوية دولد دا ليا سومالي لان باباركنو aan meel joog sana ma aragno baanta ay sanduuq doonaysan bay nootimaad inay deegaanka gaacid ama xiga xidhid ama cashab laag goosii sabab ma aragno meel ay marayso waxa noo qabtay ma jirto beer wax nooga ma qaban wado wax nooga ma qaban aan waxa laala waxa noo keentay ma jirto aan marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay haday dawladdu dalkeedu uu yahay ay xukumeysay Soomaaliland inay deemacnaha aan ay waxaanu wax qabad noo keento oo horre annagu waxaanu nahay buuraleeda gulish deegaanka xirxid iyo gaacid hadii aanu nahay intii ay dhisnayd dawladda Soomaaliland wax kaalmo ah haba yaraate kabaanu arag een sarcna ma sarc kama arag een soo eegis kama arag biyaha nooma kordhin wax nagalama qaban een nagalama qaban xagaaf wax nagalama qaban hadii xog marba nooyo nin la oran jiray een magac laha maxamed ciisaha wuxuu ahaa magaciisa waxa loo xaq la toosiyay ninkaas marbu intuu noo yimid si salaamay maalin la joogay dhagax dhig caafimaad buu noo sameeyay injees ah nagu ma soo noqon warkaas war beena oo dib buu nagu noqday wax kale oo cid kale oo dhaqdhaqaaq oo na soo booqatay taamaanu arag waxaan u leenahay een waxaan u baahanahay caawimo fara badan een dhulkan abaaro fara badan ba ka dhacay hadii ee xukumayo waxaan dawladda ka duulinaa kaalmeyn xagga biyaha iyo saaqiyada iyo ceelasha iyo xagaafka iyo saracada caafimaadka een intaasan aad iyo aad ugu baahanahay dawladda waxaan wax ka codsanayna wasiirka beeraha ma ba aragno horta wasiirka beeraha lagu sheego Hargeysa Soomaa dhaafo wadankana war kama hayo wasiirradu nooma yimaadaan argaab ay soo gaaraan halkaas ay war ka sii qaataan war beena geeyaan waxaanu leenahay wax qabashaan u baahan lahay dawladdi hore waa nala shaqeyn jireen waday nala dhiseen xaqiiqo ceelal bay nala qodeen ceelashay nala qodeen waa nala tabceen wax allaale waxaanu ka aragnay dawladda Soomaaliland maba jirta dad badan baa yaala haddii intayadan ma aragtay yaala ma ahay wax weeye 200 oo reer baa yaala midtan halka kan aynu joogno een waana deberuna waa naga sii horeeyaan oo shumax iyo gugur iyo adee laba gureediiq iyo ba dhinaca naga sii xiga waxa naga dambaysa meeshii hareed la baxday oo maartay hareed dacashii hooyadeed ba ahayd ayaa naga dambaysa dadka meesha yaala waxa lagu metelaa in dhowr kun oo qof baa lagu metelaa dadkaasu wari qof san intii ay dawladda tanu jirtay tanay kulli intii ay jirtay wax na dhex maraya oo nale maxaa qabtaan iyo maxaa tihiin iyo maxaa hadii idin hela mid anagu ma arago dawladda ka soconaysa hadii wasiir tahay hadii laba kuray isduwayaalka beeraha tahay hadii laba kuray dadka wax qabadka tahay hadii kuwa dhaqtar wax ka qabta tahay hadii daawooyin tahay marka waxaan u leenahay ee waanu sugeynaa dawladda wixii ma garanaysa baahi aanu u qabno nooc kastana waanu u qabnaa een waxaan u sheegaynaa in xukuumadda een Muuse Biixi Cabdi in Soomaaliland xukuumad badan baa ka soo shaqeeyay taa deer haysata in Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay annagu wax kaalma ah waanu ka aragnay ma jirto horumarina kama aanu arag een waxaan u baaqaynaa waanu u sheegaynaa waanu leenahay wadalkaagi wadalka ugu xukumi jirtay ee wadadkii ku cudayay baanu nahay dadka codkooda ku soo baxday baanu nahay waxaanu leenahay waxa laala waxaanu ka haynaa ma jirto horumarin haday tahay iyo kaalmeyn kale haday tahay baaqaas aan u jeedinaynaa inuu wax qabad iyo horumarba intabaanu waa ka sugeynaa wax caafimaad ay leedahay totally ma jirto waqtiga kamid ah ayaa waxaanu yimi dawladdii uu garwadaanka ahaa Maxamed Axmed Siilaan iyo wasiirkii caafimaadka Mr. Xaqla Toosiye wuxuu noo goob caafimaad buu noo dhaxlay waqtiga wax ka dambeeyay dhowr sanado kama hayno waxa noogu daranay waxa weeye caafimaadka hadda waxa jira halkan inay joogno shuban baa ka jira
بيهي وسخ لغا قاطي غريه بدن با لغا جيفا ارنتاسو وحن لانهي عافماتنا لا سو غار ارنتاسو ارن جيرته وي غوبتا عافمات كن لو ركدغينا وحن دونينا سي اادين وحن لغا قبطو عبد الرحمن احمد السرستارتي في ارغابو.